wararka ka imaanaya gobolka bari ayaa waxay sheegayaan inay ka sii darayso xiisada siyaasadeed ee ka taagan magaalada boosaaso taas oo ka dhalatay doorashooyin iska soo horjeeda oo lagu qabtay magaalada boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamulkaasi garabka maamulka puntland iyo garabka mucaaradka ayaa laba guddoon waxay ku doorteen magaalada boosaaso taasoo uga sii dartay xiisada siyaasadeed ee ka aluulsan dowlad goboleedka puntland ee soomaaliya sidoo kale siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi dadka urdiso siyaasada da ayaa kasii degaya e in sidaan haddii ay ku sii socoto puntland ee yeelan karto laba madaxweyne marka la gaaro sideeda januari ee sanadka cusub ee xilligaasoo ay ku beegan tahay doorashada guud ee hogaanka maamulkaasi haddaba cabdiraxmaan jinic oo ah garabka mucaaradka ay isale u doorteen guddoomiyaha degmada boosaaso ayaa isagu ka hadle kulanae yeesheen xubno xildhibaano ah oo ka soo baxay uurada mideeye kaah mustaqbal shaqaalaha iyo efiye waxauu eedeemmo culuso u jeediyey xukuumadda madaxweyne saciid cabdulaahi danni waxaa maanta aada indhihiinna ku aragtaan inay tahay dhac qarsoon boob

inay jawaab degdega ka bixiso arrintaas wasiir juca waa ku mahadsan yahay ballanqaadkiisii shalay iyo sida quruxda badnaa oo runtii ugu hadlay waxaan sugaynaa jawaabta uo maanta wasiirku ka bixin doono lama oga sidaay wax noqon doonaan hase ahaatee mucaaradka puntland iyo xukuumadda hogaamiyo madaxweyne siciid cabdulaahi danni ayaa si weyn isugu haya arrinta doorashada khilaafkan siyaasadeed waxaa si weyn looga dareemayaa deegaanada maamulkaasi gaar ahaan magaalooyinka garowe iyo boosaaso o ah hadda halka saldhigga u ah khilaafka u dhaxeeya labada dhinac ee ku aadan doorashooyinka ku dooro xirmada bilaha anlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba dolar oo keliya oo hel nlmted data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo <muchas> bil ah ku dooro xirmada bilaha unlimited-ka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba shanio toban doolar oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ahhubaxgb